مناسبات دانا حلالكا كولا كلا وريقيا وسيركا وري وسارة دماليا دي وسيركا حسوبة دوان مدحوينها سومالي لانو صوم مقا حبي وسارة دي سايمان تلقو قبتي مقالة ده هرقيسا وحانا مناسبات دي سيحل وريكي تاكسو قيب قلي حمناكا ترسان قولها وسيرة دي حكومة دا تلاد الدل كايسا حلبانكا ترسان لبدا أقل بارلمانكا قورتي دي وكيلة دا تليا شعيدة مدى بوليسكا يلان تسعود عالكا قدوميها بانجي قد حاسل الدين عقال يمرتي شرف كلا عدو تربدن وغورينا وحا مناسبة دا سيكاد لوسير الدولها وسارة دا مالية دا سومالي لان عثمان عبد الله سحر ديد عداني ياغا سمها قودة وسارة دا سي سليبان شامع ديري ودمان تودباسك دبا مراي المدد حلك وسارة دا سوهي وسير كوري وسارة دا عبد عسيس محمد سمالي اي وسارة دا دو كو تلاب سطي هورو مرادو بلادان يغونا حلقا سي وسير كو قدون سي شاد شرف اي قو تلقلان شغالها كل دواني وسارة دا مالية دا سومالي لان meelaha badan aad ka wada jirtay shaqaalaha wasaaradda ayaa maamul maamuska iyo sharafta iyo boogaadinta iyo mahadnaqle laakiin waxa la gaaray waqtiyaan qoro lahaa ninkii wasaaradda ku wixiyay baana shaqaalahana ka wakiilka maanta waxa leh dakhli runta iyo wanaagaas iyo waxa aan doonayn wasaaradda maanta la hadlo kuma sidoo kale iyaguna waxa munaasabadaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo gaashaandhig iyo taliyaha ciidamada booliska ee Soomaaliland ayaa dhamaantood ku aamanay wasiirka hore wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliland inuu muddadii xilka wasaaradaasi u hayay u gaarsiiyay horumar aad u ballaaran iyagoo sidoo kale soo dhaweeyay wasiirka cusub ee wasaaradaasi loo soo magacaabay Cabdi Axiis Maxamed Soomaali wasiirka hore wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliland isaguna halkaas ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay waxyaalihii kala duwan oo uu qabsomay muddadii xilka wasaaradaasi hayay isagoona Mr. Soomaali uu faafayn dheeraad ka bixiyay ujeedada ku kaliiftay inuu iska casiro xilka cusub ee madaxweynaha Soomaaliland uu magacaabay miisaaniyadda 2012 golaha wakiilada ee taalla bishii March 20-keedii baynahay lana aasaasay xiliga saddex sanadood ee aan hayay xilka wasaaradda maaliyadda waxaan si kooban ugu soo koobay in miisaaniyadda xukuumaddu ay 80 milyan tahay miisaaniyadda qaranka ay maanta tahay 210 milyan iyo 200 oo kun oo dollar waxaan maamulay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo isagu ii magacaabay xilka wasaaradda maaliyadda taariikh iyo waayo kala duwan ayaanu isa soo marray oo aanu isku ahayn garab iyo gaashaan dhammaanba xilalka kala duwan ee aan soo qabtay xilka maanta aan hayay wasaaradda maaliyadda waxaa ii magacaabay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waana uga mahadnaqayaa laba qof oo kasta oo wada shaqeeya oo isjecel isku xidhan saaxiib ah xasad iyo xaasid ayay leeyihiin dad baa jira marka inta xun uu ka shaqeeya iyo isbedelka iyo kala fogeynta waxaan idiin soo qaadanay nasas qur-aanka ku jira xiriirka yaba aniga iyo madaxweynuhu walaalayaal fiicnaa iminkana wuu fiican yahay waanu jiri doonaa insha allah sidii aanu awal bays ku ahayn siyaano awal bays ku ahayn iyo si kasri fiican ayaanu isku ahaan doonaa una wada shaqayn doonaa insha allahu tacaala xisbigayga kuuliya ee aan madaxweynaha la aasaasay aasaasintiisana aan ka mid ahaa oo rag badan oo maanta ku jira xisbiga xilliyo dambe ay soo galeen kaalintii aan kaga jiray ayaan kaga jiri doonaa haddii ilaahay yidhaahdo hankaygiina waa halkiisi waxaan iskaashan doonaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland sana walba isku kaashanaynay waxa kaloo iskaashan doonaa xisbiga kulmiye ee aan ka tirsanahay marwa samsam cabdi aadan wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliland oo iyaduna munaasabadaasi ka hadashay ayaa waxay tilmaamtay waxaan ka baryaan wax badan oo maalinta wasiirka aad baa laga mahadnaqayaa waa lagu baahaa lafdhabarka dowladda maaliyadda halkaa gaarsiiyey dagaal mamuliyad sami oo lagu gaarsiiyey
يسير الله سلامين وآهل شقيه جبجبدينا وح مناسبة داس يسير رسمي حلقة سحلل كوكلة كلوري يوسير كوري وسارة مالية سمار لان عبد العزيز محمد سماله يوسير كعسبة وسارة داسمر وسمسم عبد آدم.